meesha reer xasan waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadeynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi kamid ah tirsigiisuna yahay Hope 86 deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka ganacsatada beesha reer xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan kow kursiga Hope 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SEAT ee Hirshabeelle FEET ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano mas-uuliyiin wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60 waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Haaji Daahir waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matalo dhaqanka kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha 2016-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matalo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan taageeraynaa war saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2-kii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay soona maray habraacyadii lagu heshiiyey mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharixiintii ku tartamay kursigan waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FEET inay ka daayaan siyaasadeynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka waxaan beesha caalamka ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisada ugu sarreysa dalka qaar ka mid ah ay siyaasadeyn hayaan kursigan gaar ahaan kursiga Hope 86 taas oo in badan guuldaraysatay iyadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadeynta iyo ku xadgudubka gabagabadii beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guuleystay kursiga ee Fahad Yaasiin Haaji Daahir waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen waa mahadsantihiin.